سيداد ودا أرقتان وحان تاقن هاي مانتا قرون كوين اي مقالة مقدشو وحان رأينا معاوينو لوغو تلقالي دادكي اي ساميين لباتوينكا يفتهادو ايان مانتا مرتان وقدرينا معاوينو سيداد ودا أكتهين أنقو فللينا أمركي مدحوينها جمهورية فدراكة صوماليا oo ahaa in loo gurmado dadka ay saameysay elinadu iyo ama fatahadu anagoo fulinayna amarkiisa ayaan bartaan waxaan ku joognaa inaan maanta ku dirno macaawinadaas oo loo diro magaalada Baydhabo oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay meeshaasi ay ku dhufatay elinadii sida aan la wada soconno maalmihii la soo dhaafay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu magacaabay guddi guddigaas oo ka shaqeynaya arrimaha gargaarka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen sida aan la wada soconno maanta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxa ay dirtay laba diyaaradood diyaaraddii koowaad waxay baxday saaka galinkii hore waxaana raacay wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha hay'adda mudane maxamuud macalin cabdulle waxayna u baxeen inay soo qiimeeyaan soona indhe-indheeyaan dadkii ay saameysay fatahaadihii ku dhufatay magaalada Baydhabo waxaa kaloo la socday waftigaasaa ka baxay hay'adaha aan ka wada shaqeyno arrimaha bini'aadamnimada iyaguna si ay u soo qiimeeyaan una soo arkaan dhibaatada dadkaas ku haysatay annagu waxaan diraynaa hadda diyaaraddii labaad oo aan ku daabulaynaa sidaad wada aragtaan mucaawano timir ah si dadkaas loogu gargaaro annaga way naga go'an tahay haddaan nahay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka shacabkayga soomaaliyeed marxalad kasta inaan ugu shaqayno dhaab kastana inaan ugu shaqayno waa naga go'an tahay waxaan aad iyo aad xanuunka iyo dhibaatada ula qaybsanaynaa shacabkayga soomaaliyeed oo ay saameysay fatahaadaas waxaan leenahay mar kasta waan ka xunnahay dhibaatadaas ku dhacday shacabka soomaaliyeed shacabkayga aad iyo aad baan u jecelnahay waxaan la jecelnahay barwaaqo iyo bashbash iyagana waxaan ka rabnaa inayna dhegaystaan ogeysiisyada ay hay'addu bixinayso si ay u yaraato dhibaatadu si ay noola shaqeeyaan iyagana waxaan uga baahannahay inay la socdaan mar kasta bayjajka hay'adda iyo telefishoonada dalka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.